قار كميدا دادوينها كنو المقالة دا برع قبل كتوك دير ايا عود ميدايسان كوشيغي ايناي قرب تاقييين طلابة دي حكومة دا سومالي لانك قاد دي تيفيغا ينوفيرسو لباهيي برنامجي او كودا وعيو قران نمدا سومالي لان وحانا هذا اللذو ذي كميدها بسم الله الرحمن الرحيم المقعي وابراهيم حرس محمد نوحا كنو لحانوط مقال ملحا قبل كتوك دير برع رونتي رايو رونتن مانتا سليبا دارتا joojinta ay Soomaaliland xayirtay telefishinka Universal TV waxaan arkaa mid aad iyo aad u muhiim ah mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya shacabka Soomaaliland hanbaliyo go'aanka aad qaadateen lama oran karo dawladda oo qulaya go'aanka qaadanka laakiin shacabiga iyo dawladda oo mideysan ayuu ka soo go'ay baan anigu aaminsanahay marka hadii ay doonayso jaantaan rugan Universal كشغين ميسا سومالي لان ومد اسلاما لفتي اذا فاليا خاسي واب حرام بابا نمالينا يا ايه واي فالينا يا هاي سومالي لان وا امورل ها قد ايضان لغوما لايو جوناليزم ارينتا لعضا ايضا لعضو عم بارينا وان فعلان بيهي وحان كو ايد سنة هاي ورنتي ان كو رعصان هاي وزيركي كهدلي افورميشيكا وزيركا افورميشيكو واكو صحصانا arinta iyada uu ku istabgareeyay ama uu ka qaaday een leesankii magaalada Burco waxaan aad iyo aad u taageersanahay xariga lagu qaaday ETV iyo Faisal TV maadaama ay ku kaceen fal dawladda ka soo jeeda Soomaaliland maadaama waanu aad iyo aad baan ugu taageersanahay marka TV iyo Faisal aad iyo aad baan ugu cambaadin hawlaha anagoo ah weenka gobolka Togdheer halkan waxaan kaga hadlaynaa wixii faaxishka ahaa uu sameeyay een تيفيغا يورفيرسل ما ها واح إسلام لماذا يدقن تكتونه كجرتا جمهورية سومال لانا واح حلقة شاقو عيب تاسي فضيحة داسو كان لغو سبايا ما ها واح نو آدي آدو هم بليين هنا وسيركا ورفافين تاعكوسي تيرتو حان قو هم بليين يا قو هم قاري صاحبكي وسيركا ورفافين تو مستر عكوسي رونتي تيفيغا يورفيرسل اللي بيهو وحوية ومركز الدحاق وفالكم كوكعو isagoo ku duray ama runtii ku tirtay sharafta iyo qiyamka uu leeyahay madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay dhamaan mudane xukuumadda dhamaan wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan hambalyeynaynaa go'aanka cad uu iska taagay in TV-ga ka howlgalo dhamaan jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqoto meesha ay soo mareen dadku waa dad cad oo Soomaaliland oo aan baareyna waxaan runtii hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cabdullaahi Xakuusi oo go'aan geesinimo ka qaatay oo ku hambalyeynaa waxa runtii aan leenahay TV-ga Universal in badan buu horaan waxyaalaha fiicnay buu sameeyay laakiin tan maanta uu soo daayay ee madaxweynaha iyo qaranka oo meel laga dhacay oo aan baareynaa anigoo ah isduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer waxaan halkan aan ku taageerinaa xukuumadda iyo dawladda Soomaaliland xiritaankii ay xireen telefishinka Universal oo runtii ethicskii iyo saxaafaddu ay lahayd iyo dalka Soomaaliland xeerkii shuruucdii uu jiilay ka gudbay oo xadgudub ku sameeyey aawadeed xiritaanka la xiray waan ku taageerinaa dawladda Soomaaliland mayna wax wada shaqeyn oo naga dhaxaynaysa TV-ga Universal maanta marka laga bilaabo sidii shalay taa uu xilay wasiirku ayuuna uga xilay anaguna shacab ahaan iyo dowlad ahaan haddaan reeb ruucan lahayna la shaqeyn mayna wa Cabdisaaq Faar Cabdullaahi iyo Cabdisataar Cabdullaahi Cali TV-ga qaranka Soomaaliland Burco